بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوات وورد دق دق اه أكون. oran jiray mahad aan baashay ee Soomaaliland ku tashan jiray nimanka dhulbahantay ama u wantuna ay mar walba ku goodiyeen in uu goosanayo isaga iyo ciidanka guutada la yiraahdo toddobaad iyo wixii halkaasii kaga jira reerka dhulbahantay ee ciidanka ku hadhay ay like kolayn dhulbahantay faa'iido leh waan ogaa kuwa soo goosanaya iyo kuwan joogaana isku mid yihiin aan la aqbali waayo ciidan soo goosta dambe waayo kolayba wax faa'iido ma soo wadaan ogta rabaan inay goostaan welibana halkaasi hub iyo ciidan fara badan lala rabo sidoo kale dhabar jebin ay rabaan inay ku sameeyaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa kaloo idin hayaa ciidan kii dhowaanta aan idin lahaa ha laga raro oo inta ay qaadeen lagu qabtay iyagoo hub iyo waxyaabo kale oo si xirgi balaaye loo maleeyey oog dabadeeda ku aasay arrintaasoo iyagana la fashiliyey. Subxaanallah, wada arkaysaan qoleyn ina khayr wadani sixir iyo balaayo wadan markii baan gartay maanta waan ka hadlayay qoleynkaas inaan khayr wadan sixir iyo balaayo wadan markay ka awooday ku isku difaacan waayeen qoley awoodtood waa sixir ilaahay naga qabto shirkooda durgaad rasheekh saca qoley cidina ka gulmaysan mayso. Waxaa kaloon idin hayaa mudaharaad ballaadhan oo Ingiriiska ka dhici doona oo lagu taageerayo jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale weerar ay rabaan in nimankii Huwato ay kusoo qaadaan dhowaanta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo waan maqlay maalin hore lasoo sheegay xataa wararka in ay rabaan weerar iyagaaba iska soo duubay yidhi ciidanka sii daabadlahaydan sadi sudo annagaa soo deyn inay lahaayeen resotayo waxaad maqashtaane madaxanadiga kusoo shubur waxaad maqashtaay berer iska soo daay dhabar waxaad maqashtaan sixiriyo balaayiin xunba sabuna meereysanayeen ciidankaasna ciidankuma jabaan maxaabisnacdi kama qaban weligii intii Soomaaliland dagaalamaysay waxaana ugu wacan ciidankaa xuna lagu dhex daray waa ku dhabartintay sameeyeen waa ciidanka ina cambaashow ina cambaashi xoogaa ku qaatay xubnaanta oo dhamin waxta cadda daahira maaha ciriq baa waxna ciriqa kusoo daxaa ciriq idin kusoo daxaa maga jirta ciriq kusoo daxay reerkaasi waxaanu qoran rabnaa waxa la sheegay cabdimadoobe oo soo goostay qodobadaasna aynu ka hadalan rabnaa kusoo dhawaada dambeeya Soomaaliland iyo geyga kale ee Soomaalida inagu alaabo xilliga soo qaad. Kusoo dhawaada sorry maqa kale dhex kalay khatan kusoo dhawaada wakan cabdimadoobey iyo warbixinadiisii ugu soo dhawaada dulkani waa dhuuxa wararka akhbaaraadka baahintaa ugu waaweyna waxaa qayb ka taliya cabdimadoobey iyo ciidamadii ugu badnaa oo hoggaaminaya oo si toosa isugu dhiibaya Soomaaliland kala cararka huwantii gobolka sool iyo khilaaf culus oo ka dhaqaaqay beelaha majeerteen iyo dhulmahate xilli uu banaanka yimid qorshaha Puntland iyo dabanka uu socodani beeshaas u dhigayay wararkii ugu dambeeyay guud ahaan gobolka sool iyo hawlgallada military ee Soomaaliland ay bilowday iyo halkan intaas sadal ka soo gudubno waxay yidhaahdeen ciidan baa soo goostay oo sunni kaasi sheegayay ciidanka cabdimadoobe kuwii kale wada arkaysaan dhibaatadooda kuwa soo goostay maxaad malanaysaan rajad ka sugaysaanba waa maya marka wax soo goostana inaan la aqbalin weeyaan wax soo goostana waa jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliyaha ciidanka waxaan furaya ciidankaasina si gaara la iskaga ilaaliyo inta joogta nimel gaar la iska dajiyo oo goobaha dagaalka aan la keenin ciidan dhulbahanta bayraateen waa nimel gaar la iska dajiyo sababtoo ah xunubi ku dhex jireen ciidanka waxaa karaan ugu dul istaagi doonaa in qolo ka hadashay erimada Soomaalilandar kasaafiga ayuu ka hadlay yacni qorshaha ay dimacsan yihiin qoladan reer Soomaaliya irfadana oo kan ku soo dhawaada noolaano waxa weeyaan nabadgelyada iyada wadankayaga iyo jiritaankayaga waxa weeyaan noo daayo oo kaliya ma joogno rudimada la soo adeegsan ayaa adinayo waran noolaano nabadgelyo ku noolaano waxa weeyaan nabadgelyada iyada wadankayaga iyo jiritaankayaga waxa weeyaan noo daayo oo kaliya ayaan leenoon kalaanahay idinkuna waxa weeyaguna waxay ma jiri kartaan ma tashan kartaan waxa weeyaan arin ma goosan kartaan heshiis ma gali kartaan annaga aad noo tihiin addoon waxa saxan qaygala maha garanaysa taasina suurtagal maahay waqtigiis addoonsado ma joogno rudimada la soo adeegsanaya saldanada ayay dhex gelayaan
وروح السياسه دا يدخ غليان waxaa weeyaan dad fara badan maanta waxay soo saareen waxa weeyaan ka soo horjeeda qaranka Soomaaliya kuma faa'iido waxa weeyaan ilaahay mu dabar jarina kiilaha waan dabar jaraya siyaad bare ayaa waxa weeyaan ilaahay tiisi dabar jarayo dawladdi Soomaaliya iska baxday waran oo cid dureed ra shakhsi xaq ku soo xad gudubta kama leben helan oo tii hore waxaan qanaa siyaad bare ka shaqeyn weeydi oo isaga wagan bismay qof kasto xumaan ugu soo kacana saas uu gambismaya islaantii lahan cumar wadarkayseen dharbaxada ku dhacday inay waqtina xataa darka quxuntaaha noloshiisiin loo diiday darka xilka ka haysay marka qof kasto oo xumaan ugula soo kaca durwad rashiq saaca saas uu gundureysanaya kuwana sixir kasta iyo wax kasta haddii ay qaadaan maha waxay ku guuleysanayaan marnaba ay kaga guuleysanayaan somaliland somaliland waa dal jira qoladaasi soomaaliyana fuliyaan naxariisna mahay waruntood oo naxariis iyo daljacayl kama hayo waayeelka ciidanka akhta nimiga labadiis daayaan somaliland ciidankeeda waqtan baa shaqeeya haddii tahay ammaan gudaha iyo ammaan dibaddaaba halka soomaaliyana ay shaqeeyaan ciidanka etoobiyaanka waqtan oo nabad isugu labada qof islaayaba loogu yeedho etoobiyaanka iyadoo taasi tahay waqtankana waxay dhugula wareeg waxaa sidnimo buuli ay yidhaahaan doorta qof kasta somaliland dar uu iskaogay soomaaliya waaye dalkeeda waxaa xukuma etoobiya qoladan kale noqotee isisaqaato muuqdan leeyahay hadda wada waraababa ma garanaysaa sax loogay sameynayo haddii iyagiiba ka dhex qaraxday iyagana maxaabiistii taa inay kama macaashine waxaa iyagii la qaranaya maaragta iyagiiba kaska dhex bilaabay tarti baanu nahay hiil baanu ugu nimid qolad betelaan iyaguna lahayd hadda labadoodii ka dhex taagan tahay dhulbahantiya ma jartan oo xadarkiisa inaameynka dhowad saddex bii ka jireen labana ka dhaawacmeen maqaay dagaal isku qaadeen haddana hanjabada hawada la isku marinayay imanoo ninka maqlayay marka waxaa labada xaq darro ku heshiisaa xaqa loo culuuda fahantiin labadii gardarro ku heshiisaa karaar loo culuuda soomaa marka guriga gobonimo aan laga qaranka jabarida soomaaliland hadaad halkan ula soo gaadhay muuqaalka subscribe sar sina like gre like tii subscribe sar sina share gre commentigana raigaaga ka dhiibo waxaa leeya ciidanka la sheegay waqtan soo goostan leeya dee soo goostanayaan la aqbalin.